munaasabadan uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha axmed cabdalla maxamed waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha siciid cismaan aadan oo ay weheliyaan agaasimihii hore ee wasaaradda qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda hay-adaha bahwadaagta la-ah wasaaradda iyo marti sharaf kale xafladdan waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey oo goobjoog ahaa wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha kaas oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ibraahim xareed cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu agaasimaha ka ahaa wasaaradda sida ogsoontihiin aniga waxaa lii soo bedelay wasaaradda xanaanada xoolaha 28-kii juun 2018-kii hadda intaan qabanno waa mashruuca daweynta xoolaha oo 3 milyan oo neef lagu daweynayo oo lagu daweynayo gobollada puntland oo dhan maaha 5 gobol waxaa 9 gobolba daweynta xoolaha way gaarsiisay nasiib wanaag daweynta waxay kusoo toostay xoolihii oo markaas naq helay oo roob helay bay kusoo toostay waana ku guulaysanay waxaa hadda aan sugaynaa oo hadda miiska noo saaran mashruuca tallaalka sambabka ama soomaalida waxay u taqaanaa ulsid sambab geysatuusha mi walba 3 baa loo yaqaanaa wasaaradda xanaanada waxay u qalanayaan adeegyo kala duwan tababarida xirfadlayaasha gaarsiinta daweynta xoolaha iyo howlo fara badan oo badan agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha axmed cabdalla maxamed ayaa isaguna sheegay waxa u qorshaysan ee uu qaban doono sideedaba waxaan xooluhu waa wax lagu nool yahay wey waxa lagu nool yahayna waxay u baahan yihiin waxtar lagama helo haddaan iyaga noloshooda aynan marka hore xooluhu marka hore waxa neefku markuu nool yahay inuu noolaado oo sustainability macnaha uu ku noolaado iyo wax soo saar waa 2 darajo wey marka in xoolihii caafimaadkoodii iyo daaqoodii biyahoodii waxay u baahan yihiin oo dhan oo dabooli kara baahidooda inuu wax ka qabto baa iigu jira qorshaha nin caafimaad nin yacni maxaan ku yihahday daaqii kabacdi ganacsigaa marka imanaya xoolo wanaagsan oo tayale marka hesho caafimaad qabta waxa imana ganacsigaagu iyo xoolaha tayadoodu inay ficnaato tayadu markay ficnaatana ganacsigu waa ficnaanaya wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha axmed shire siciid ayaa isaguna soo dhoweeyey isbeddelkan cusub ee ka dhacaya xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha waxa uuna bogaadiyey waxyaabihii uu qabtay agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha isagoo shaqaalaha wasaaradda ka codsaday inay la shaqeeyaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimka wasaaradda xanaanada xoolaha si ay noogu soo dhoweeyeen wasaaradda xanaanada xoolaha oo aan horay uga tirsanay aniga iyo agaasimaha guud inagu ka dhakhaatiir ahaan ama ka axmed ahaan waynu isu wada garanaynaa horay baynu usoo wada shaqaynay wasaaradda waxaana ka mid ahaa boorka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan kaloo ka mid ahaa dhakhaatiirtii sarfeega ama fiilka bixi jirtay wasaaradda ka tirsanaa waxaan rajeynaynaa insha allah sida ugu wanaagsan inaan u wada shaqayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda puntland siciid cismaan aadan ayaa intaa kadib la dardaarmay agaasimaha cusub waxa uuna shaqaalaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaarad haddii aad aragtid wasaaradii waa agaasimaha guud haddaad aragtid wasaarad cirkaa maraysa oo soconaysa waxay haysataa agaasimo guud oo tayo leh wasaarad fadhida oo indhaha isku qabsatay haddaad aragtidna waxay haysataa agaasimo guud oo indhaha isugu qabtay waxaan aada ugu ammaanayaa agaasimihii guud ee hore oo nimaanta sii sagootiyeyno ibraahim xareer cali runtii waxa weeye nin odaya oo aada u soo shaqeeyey oo xil ballaaran soo qabtay oo mas-uuliyad badan soo qabtay oo wasaaraddana runtii wax badan ka qabtay oo lagu ammaani karo buu ahaa waan sii sagootiyeynaa odaga agaasimaheenna guud ee cusub waa saaxiibkeen waa shaqaalihii wasaaradda ayuu ahaa wuxuu ahaa liidariska hogaamiya xag aqooneed xag allacaabud xag mas-uuliyadeed xag yacni toosnaan wuxuu ahaa qofkuna sidiisa banaanba hadduu ilaahay yaqaan wax ka xumaada ma jira jacfar macal maxamed warbaahinta dowladda puntland garow